subaxnimadii hore ee saaki ayaa waxa uu dab xoogari ka kacay qayb ka mid ah suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho iyadoo dabka uu ka bilowday qaybta lagu iibiyo dahabka ee loo yaqaan dahablaha inkastoo ay ahayd maalin jimca ah haddana suuqa ayaa aad u mashquul ahaa maadaama ay soo dhowdahay maalinta ciida marka ay dhamaato bisha ramadaan oo maalmo qura ka haray dabka ayaa ahaa mid aad u xoogan kaas oo cabsi laga qabay in uu ku fido qayb kale oo suuqa ah isla markaana keentay in ilaa ku dhawaad 50 carwo uu galaaftay gabi ahaanba halkaasii ku basbeeleen hantidii taalay hayeeshee durbadiiba waxaa goobta soo gaaray gawaarida dabdamiska iyagoona bilaabay la tacaalida sidii ay u damin lahaayeen inkastoo aysan ku guuleysan markii hore inta uu dabka ka fidayay hase yeeshee ugu dambeyn ay u suuragashay in ay damiyaan qaar ka mid ah ganacsatadii lahayd goobaha ganacsi ee dabku galaaftay ayaa la hadlay telefishinka iyagoo dareenkooda cabbiray isla markaana sheegay in khasaare la xadle oo maaliyadeed uu gaaray soo galnay 3 dabdamis ah kunimid iyo 2 booyadood booyad 3 hadda ay soo gashay oo marka 3 aagaan oo jirna suuqa bakaaraha hadda anaga waxaan soo dhanay gurmadkii ugu macquulsanaa ee qof binaadin gurmi kartaa soo gurmanay dabkiina waxa kamaynay alxamdulillaah rabbil alamiin hadda inuu si faafu u maleeyo ولينا واتاجنا وجاه سنابيين. ولسات ودوين كلام رأي. وحنا إستا وحنا كسر قلوا إنه دب إنه نوفا فرناك يعني دب كي مشغول كهاي إي ألاف في لدرجة جد ساكي لباتن دقيقة كدوات وحنا رادين إني واحد جد كنا لفرو مركي كنا لفرو كده بان كلامي الحمد لله وانا سودوين أب. سوق عم بكار دب هلاد الدولة ده هوسا كع سوق عن ما لقيت دمي ماله جد كي واحدين هين دب كحلاذ نوابين. waa gabta markii qasaaraha guud ee ka dhashay dukaamada gubtay imisa waa arwaayii kiyo dhana gubta arwaayii kii luqana hayo dhana gubtay la caldaara gubtay dahabla qaybta soo ka gubtay ilaa xalo balbalkii marka wala waxa ku صدّن سنة وبكارة لتشوغي وسياد بركة دنبينا وقت دقنا انت وحوايا ما انت تن ورد عظيم من نقول دعم انت انت كسارة قد تولي كسارة ولا لا بقرو كن واقف انت وح الله وحي مقالات يل او نيقين عكا سوقاتنا وحي شاي كيني شرنا وعبدي هنا كان هو بريمير ولد لعبه قدر صاحب كاغا وقعد يقو ميل كستا كو بحبي لشا قدر هنا لقاقا صدر ميل والبا كما عملو اكون كاغا ايكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا او كو ماريكونا هرماري نلو شاهدا دقالي بريمير والد